halkan warbaahinta sida waxaan ahsakay soomaali waxaad ku soo dhabaataan qodobada ugu doorkaran warka dunida waxaana ka mid ah madaxweynaha farmaajo uu gaaray dalka etoobiya si uu uga qayb galo dhismaha xukuumadda cusub ee etoobiya madaxweyne ku-xigeenka golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay oo ka warbixiyey xaaladda ku saabsan soomaaliya dalidaha ururada bulshada rayidka soomaaliyeed oo ka hadlay musaafurinta dadka ka soo jeeda koonfur galbeed iyo aljeeriya oo qaaday tilaabo kasii darayso xaaladda faransa qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warkayga caawa idinku hayaa ee u diyaar garooba mar kale isku soo noqod wacana wanaagsan safarka uu ku tegay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo dalka etoobiya ayaa la sheegay in uu halkaasi kulamo uu la qaadan doono xubnaha kasoo qaybgalaya dhigiisa dhismaha xukuumadda cusub ee etoobiya sida uu warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay kasoo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka iyadoo kor loo qaadayo xidhiirhka miradhalka ah ee ku dhisan isqadarinta daris wanaagga iyo waxwada qabsiga madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaalada addisababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah intaasi aan kaga imaano agaasimaha madaxtooyada qaranka dhanka warfaafinta ururada bulshada rayidka ayaa magaalada muqdisho ku qabtay kulan ay kaga soo horjeedaan falkii ka dhacay magaalada laascaanood ee dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya loogu soo musaafuriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey waxa uuna sheegay inay ka xun yihiin falkaasi lagula kacay dad soomaaliyeed gudaha soomaaliya dowladda bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in falkii ka dhacay laascaanood uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda bini aadamka waxayna soo jeedinaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo falkaas cidii ka dambeysana sharciga lasoo hor istaago dowladda bulshada rayidka ee soonsa waxa ay soo jeedinaysaa in aan falcelin qalad ah looga jawaabin falkaas waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka in gurmad heer qaran ah oo deg deg ah loo fidiyo intaasi aan kagan maano guddoomiyaha ururada rayidka bulshada soomaaliyeed qaar ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee gobolka sool ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday laascaanood waxayna sheegeen inaysan ka warhaynin ka guddi ahaan waxayna sheegeen inay aada u cambaaraynayaan falka lagula kacay bulshada soomaaliyeed gudaha laascaanood hadday tahay shacabka deegaanka degan dhibaatadaasoo ku koobnayd gobolka sool oo aan qusayn dalka intiisa kale in dowladda meesha xukunta iyo shacabku ka tashadaan ka bacdi iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka sool la weydiin waxba ayaa maamulka somalilan wuxuu sameeyey inuu dadkii deganaa lagu guro baabuur dabada loo geliyo habeen madow dabada loo guro aan waxba nalaga weydiin waxaan u sheegaynaa inta afka soomaaliga ku hadasha iyo intii diinta islaamka sheegataba inaana hawsha annagu wax aanu ku lahayn ayaan jirin aanuna ka xunnahay ee xuquuq bay leeyihiin waa dad muslimiina waa dad soomaaliyeed xuquuqda soomaaliya oo dhan way isdhex degan tahay waa wada degan tahay waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mida qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisaba waa ilaashan yahay intaba in qofka loo dhowro waa waajib intaasi aan kaga imaano taliyaha guutada lixdanaad ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka puntland ayaa ka warbixiyey shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaano hoostaga gobolka mudug oo ay isku dhaceen laba maleeshiye beelood ah oo ku dagaalamay bareyg halkaasi ku taalo taliyaha ayaa waxauu sheegay in la xaliyay dhibaatadii halkaasi ka jirtay hadda kadibna la xalin doono sidoo kale waxa uu faray dhammaan dadka halkaasi degan inay sharciga u soo dacwoodaan haddii ay dareemaan waxyaabo ay isku haystaan hadday ahaalee dhul iyo sidoo kale wixii soo raaca waxaan rabnaa inaan halkaan si gaara uga digno degmada gaalkacyo waxaa jira muddo haddii laga shaqaynayay amniga magaalada gaalkacyo weli inaysan dadka gobolka mudug gaar ahaan degmada gaalkacyo aysan ka waantoobin isku qabsashada dhulka in dhulka la isku qabsado ceeb maaha laakiin dowlad baa jirta
sharci baa jira guddi khilaafaad baa jira labadii qof oo dhul isku qabsataa inay si nabadgelyo ah u tagaan meelaha sharciga ah sharcigana uu kala saaro laakiin haddii ay ciidamo isku soo urursadaan oo labadaan nin walba ciidan intuu keeno booskaas oo la isku xabadeeyo magaalada dhexdeedii haddii labadaan nin iyo ciidamada ay keeneenba waxay faraha ka bixiyeen amnigii gobolka la iskimana yeelayo haddii kadib waa uga digeynaa intaasi aan kaga nimaan taliyaha guutada lixaad daraawiishta Puntland taliska booliska magaalada Garoobe ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada kuwaasi oo kulankoodu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland gaar ahaan magaalada Garoobe waxa ayna sheegeen in ay la shaqeyn doonaan waalidiintii sidoo kale odayaashii ka soo qayb galay kulankaasi ciidamada booliska magaalada Garoobe si loo helo magaalo nabdoon amnigeeda la isku halayn karo hadda xalima ka hadasho mobile furashadii wayantana muddina soo laabatay kubulisaan waa kala dirirnay oo horey waa loola diriray maxamed horeyn gacan bir loo qabtay laakiin hadda ma aqaan dabac yar ay heleen ciyaal aan sharci qaban 14 sano iyo wixii ka yar in ay dhacdo haddaan hooyadu ka warqabin gabadheeda falka ay geysatay ama wiilkeedu falka u geystay ama markay ogaataba aysan ogolayn inay booliska u sheegto haddaad qariso sooma qaban karo laakiin maxaa ku xiga aan kuu shaqeeye ila shaqee booliisku waa adeege ku dheef qaata khidmadda amniga ee uu qabto oo ah canshuur bulshada laga soo aruuriyo inuu bulshada u shaqeeyaa la rabaa waxaa la rabaa marka iyaguna shacabkuna inuu la shaqeeyo markana qodobada dibadda Algeria ayaa u diiday hawadeeda inay dulmaraan diyaaradaha Faransiiska iyo militiga kadib markii ay u yeertay safiirkeeda Faransiiska ka fadhiya dalkaasi dowladda Algeria ayaa waxay ka carooday hadal dhawaan loo geeyay madaxweynaha Faransiiska kaasi oo lid ku ahaa Algeria madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaan hadalkaasi la sheegay in uu ahaa mid aad u dhaliilayo ama aad caro ugu abuuray Algeria wararkii idinka imaanay warbaahinta saddex xaruntooda dhexe ee degmada Jawhar waanigita warka guuxiya soo saaray dadka Soomaaliyeed ee Soosina arkay ayaa kaamirada ka qalbiyeen intan kulmi doona warkankaas xiga nabadgelyo.